بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسن داود يالهالكن واتوبتا ورارك وحاد كسر واتان برامشراتكن قضبدا اوغوا وين داود يالكسو قادان دوننا برامشراتكن وحاكم النقون ايا عالياري او كبح جابكي وكوشري مدحويني وراي دالك محمد عبد الله فرمايجو هادابا عالياري وحالقور يستاقي او لقعليا قرونك ادن عاديم قالد عاصمة دي مقدشو هذا عدة كذب بسارين كاسيا يا داود يا رجل كان يدكوا فافين دوننا على يرق وحو أذان علوس أشي ذي قارقار كدي مركي لقى عليا جران كم مقدشو إسبدل وين أو ما أنت لجوس مية تلياش عيدا مدى بوليس كجل مدك سدوا كلا داود يا رجل نذي سو جد بدوننا تليه أرى النزاع السياسيين كلا أو جرم قال ذا بلد وين أحرن تقبل كهيران وجيت كصعدال كودا وانيدين سو باهين دونا قضبا داسا يان اسلا فاقيدي دونا هايشين تانان قدا قلين وحان داوودة كادل بني يان كاعود سان يان مقالكن اللاك سارتلوب داك تاسحابتا دا اديقو سبسكرابي نوصاري جنرال كوفرون ايه قنبلالكا سيدر بادي بادو ايشم مقالة دانال كان سو قلينو سيدو كلا داوودة مقالك قيبتي سو سيفالد لوقد بيه كومن تيقارك تيدا دين قلو داك مركان داوودة وحادكو سرباتا قضبا دي دول مركا سو داوتي oo intaas ka sii faafaysan anigoo ku bilaabay Cali yar Cali ayaa laga celiyay garoonka Aden Cade ee magaalada caasimadda Muqdisho gudoomiyaha ku xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali yar Cali ayaa maanta laga celiyay garoonka diyaaradaha ee Aden Cabdulla Cusmaan Aden Cade Cali yar iyo ciidan uu watay oo ku wajahana magaalada Gurceel si uu magaaladaasi uga sameeyo olole la xiriira dhanka kursiga hoob 147 ayaa loo diiday in uu garoonka ka dhoofo ciidamada nabad sugidda ee garoonka Aden Cade ayaa u diiday in uu ka dhoofo garoonka waxaana ugu dambeyntii baaqday safarkiisa oo si weyn looga diyaar garoobay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud sida aan xogta ku helayno madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor ayaa markaasii ka dambeeyay go'aanka Cali yar loogu diiday in uu ugu safro magaalada Gurceel مدحوين قرقور او ربا ان او كورسي غهوب بقالة فرطان يتضبسي يوماد محمد السلاط ايا كوحدة فرماجة كعودسدي ان لعليو علي ياري اساقو كوان دعودي ان او وطعيدة مبادن اسالا مركان اي سورة قادتاي ان او قلق القليو دورشادة كدع عرفت مغالة دروسة مريب علي ياري او لها ليدة عدد مستقبل مغالة عاصمة دي مقدشو ايا الشيغي ان او باقدي سفر او كوتيغي لها مغالة قرعيل ee gobolka Galgaduud balse ma uusan faafahin sababta keentay baaqashadiisa todobaadkan ayaa la filaya in doorashada kursiga ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaana madaxweynaha Galmudug ka go'an in uu kursiga ku soo baxo Mahad Maxamed Salaad oo 4 sano la soo dhaafay ku fadhiyay Cali yar oo taageero iyo guulwado u ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda u muuqda in uu waayo kursiga hoob 147 waxaana muuqata in kooxda nabad iyo nolol ay garabkiisa ka baxeen xilli markaasi uu aad ugu baahnaa Cali yar oo markaasi qoraal ku soo daabacay bartiisa Facebook ayaa waxa uu faafayay sababta looga celiyay garoonka Aden Cade magaalada caasimadda Muqdisho waxa uuna aadeen kulan u jeediyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor gudoomiye Cali yar ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor ku eedeeyay in uu ka dambeeyay in la baajiyo safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Gurceel halkaas oo uu qorsheynayay in uu kaga sii gudbo magaalada Dhuusamareeb Cali yar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ee Qorqor uu hay'adda NISA ka dalbaday in la baajiyo safarkiisa balse wuxuu sheegay in hay'adda NISA ay taasi diiday waxaan beeninaynaa wararka sheegaya in hay'adda NISA oo ay madax ka yihiin saaxiibo aan shaqo wadaagnahay ee hor istaa ku sameeyeen aniga iyo wafdigii ila socday oo safar u ahaa Galmudug ma jirto mana jiri karto sabab ay hay'ad amni oo gobolka Banaadir ka howlgasha ay ku hor istaagi karto safar aan hoggaaminayo maadaama aan anigu fadhiyo xafiiska amniga caasimadda waxaanse bulshada waxa qeejinaya in uu shalay xalay iyo saakayba madaxweynaha Galmudug la soo xiriiray hay'adda NISA kana dalbaday in aniga iyo wafdigii guba aanan Galmudug u soo duuli karin sida ay madaxda NISA iyo xaqiijiyeen ayuu yiri Cali yar Cali hadalka Cali yar ayaa u muuqda in uu yahay mid iskhilaafsan waxaana isqaban la hadalkiisa in hay'adda NISA ay diiday codsiga qorqor iyo in maanta laga celiyay garoonka
سيدا اي لو وريدي لغو كرسونان كارو وحاقي جيان توبتا وراركا علي رأي عيدام اووتي ايا لو ديدي ان اي كردوفان غرون كادن عده وحان عالين تاسيكا شاقيه مدحينا اقل مدوك او دونية ان كورسيقا هو بقال افرتن يتضبال لوحرو حل دبان مهد محمد السلاد وزيركي وراي امنيقا اقل مدوك احمد معلم فقه ايا عالين تانسي عجيبا وقالي وحاونا سيد ديران وقالي badilka lagu sameeyay muuday iyo sidoo kale ba Cali Yara Cali wasiirkii hore ee amniga maamulka galmudug Ahmed Macallin Fiqi ayaa markii uu horeeyay ka hadlay isku daygii shalay iyo maanta lagu hor istaagay gudoomiye ku xigeenka koobada ee golaha shacabka iyo gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga ee gobolka Banaadir oo ka dhawfay garoonka Muqdisho Cabdi Wali Sheekh Ibraahim Muuday iyo Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo rabay in ay u kala safraan Baraawe iyo Gureceel ayaa loo diiday in ay ka duulaan garoonka Aden Cade si aysan u doonan kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ay isku soo taagi lahaayeen. Fiqi ayaa yaandaro weyn iyo xadgudub ka dhana dowladnimada ku tilmaamay in garoonka Muqdisho uu isku bedelay isbaaro u taala madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayna ka celinayaan qofkii ay rabaan. Muude Cali Yare iyo kuwa kale oo u alalaasay sanado koor kuwii celinayay madaxdii hore ee dalka in maanta ayagii ay ku timid ma ahan wax lagu farxo, waayo labada mar waa xadgudub waxa la sameeyay. Ila mana haboona in lagu farxo sharci daro iyo xadgudub qof lagula kacay, si kasta oo aad u kala aragti duwan tihiin, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga Xildhibaan Axmed Macallin Fiqi. Waxa uu sheegay in waddada kaliya ee furan ay tahay in aan loo kala harin sidii la isku dhaafsiin lahaa kooxda farmaajo oo caadaysatay xadgudubyada aan loo meel dayin, kuwaasi oo qaar ka mid a ciqaabtooda mariyaan kuwa ka mid a xulafada. Dhacdadani waxay waxbari doontaa kuwa nacamleen baradka mar haddii kuwii waaweynaa sidaas loo gelayo in aan ayaga loo daahin mar haddii ninkii golaha shacabka u afduubay farmaajo iyo midka bannaanbaxyada barakacayaasha iyo aflagaadeynta u qaabilsanaa lagu baadilay garoonka Muqdisho. Ma jiro qof ka badbaadaya xadgudubkaas si kasta oo loogu kala dhawaado farmaajo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli laga deerinayo doorashada golaha shacabka oo noqotay mid magacuyaala, maadaama inta badan xildhibaanada ku soo baxay kuraasta la doortay yihiin kuwa markii horeba loo xiray oo la sii ogaa. Isbeddel weyn ayaa lagu sameeyay taliyaasha ciidamada booliiska ee galmudug. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyay taliyaasha saldhigyada degmooyinka maamulka galmudug iyo saraakiil kale. Qoraal ka soo baxay taliska guud ayaa lagu socodsiiyay taliyaha ciidamada booliiska gobolada mudug iyo sidoo kaleba Galgaduud, waxaana xilalkii looga qaaday taliyaasha saldhigyada booliiska Gureceel Cadaado Matabaan iyadoo kuwa cusub u magacaabay. Waxaa la faray taliyaasha hoggaamada ciidanka maaliyadda iyo saadka inay ka gutaan waajibaadka kaga aadan isbeddelka iyo xil magacaabidda uu sameeyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba magacyada mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kala yihiin iyo sidoo kaleba xilalka loo magacaabay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug ayaa loo magacaabay gaashaanle dhexe Cali Muuse Maxamuud. Taliya ku xigeenka ciidanka Birmadka ayaa waxaa loo bedelay Qaasim Sheekh Doon Cali oo ahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug. Gaashaanle Qalbi Axmed Cali ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud. Taliya ku xigeenka qaybta booliiska gobolka mudug ayaa waxaa loo magacaabay gaashaanle Maxamed Xasan Warsame. Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb ayaa loo magacaabay Maxamed Mire Maxamuud. Taliyaha saldhigga booliiska Cabud Waqa ayaa loo magacaabay Dhamme Yaxye Maxamed Xaashi. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Cadaado ayaa waxaa loo magacaabay Labaxdigle Maxamed Cadceed Cusmaan. Taliyaha booliiska degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo magacaabay Labaxdigle Maxamed Aadan Cumar. Taliya ku xigeenka ciidanka booliiska degmada Matabaan ayaa waxaa loo magacaabay Labaxdigle Xasan Xuseen Maxamuud. Taliya ku xigeenka ciidanka booliiska Gureceel ayaa waxaa loo magacaabay Labaxdigle Xasan Cabdi Maxamed. Isbeddelkan uu sameeyay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli ay socoto doorashada golaha shacabka oo la rabo in lagu soo gabagabeeyo wax ka yar 2 toddobaad, isla markaana uu ammaankeeda uu mas-uul ka yahay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Markaana daawadayaal, haddaynu eegno
تلي أري النزاع سياسيين كلايا ما تجاري مقالة بلد وينها حرم تقبل كهيرة سياسيين كمدين تلي أري النزاع عبد الله سنبلورشي يوزير كي أري أمنيقا عبد الرساق عمر محمد أيا جاري مقالة بلد وينها حرم تقبل كهيرة حبناعان أيا وشرحان كراس تباش وضعي تعالى مقالة بلد وينها حال كاس ودوان لقوضة إن إيكا بلابطة دورشادة قلاع شعبك وزير عبد الرساق إي عبد الله سنبلورشي وصيكو وان ورباين تولا اللي أيا عدية إن إي بلد وينها وطاقين كاقايب قلك دورشادة قلاع شعبك سيوين أيا إيشا لقوضة هيا هنانك وغانك يرشوه لو مامولي دونو دورشادة كراس تقلاع شعبك تعالى مقالة بلد وينها أرنت حساسي كاكادي جيسو دورشادة كراستا مقالة بلدوينة تالا وإن كوحدة فرماجو إي دادال حوق لكوب بحينيسو سيدي سامين توغن إي وغو يالان لهي دورشادة كراستاس وحانا كمدا كورسي إي لدوني جان فهد ياسين حاجي داير وآن لغا جعلين بلدوينة سيدو كلا بيش وغو وين قبائل كدغا هيران إي حوالي أي آد إيش وغو هيسا سيدو هوغان كيرشبه اللي أغو ماريو دورشادة كراستودا بيشان سند كبادن وحي آدو او ديدانيت إن إيا قونستو غانك يرشبالي بالسي دوان وحا حال هور داع لغا غاري قلاف كيجري لكن سياسيين تباشا سيا قبا إن إشيز كاسي وصن سيجري دونين هادي بوب لغو مامولو كراس تحوالي قدان داود يالو اينغين تابرام شرادك جنرال كتوب توركي عنكولانا يوتيوك مقال كان لغي نوصر سبسكراب نوصر جنرال كفراغم بلالكا سيدر بدي بادو يشي مقالة دانال كان سوغلي نو sidoo kale daawad muqaalka qaybtiisa oo sae faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inuu gula wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawad iyo intee dib isugu kulmi doona nabad galiyo